مرسابك قبل كان السناق أحمد عثمان حسن ويوهليان تليها قيبته قبل كالسناق سليبان دعالي وبحلي يكون مشنير صري عبد الرحمن محمد إسماعيل أي كوغالا بحيي أي كورنير كوغالا بحيي قوباها يكسعتو استيوان قلنتو يدي مبقى رضق يدي قان نبضانو هو سيمادا وحانا برسابك ويوهليان تليها يكون مشنير عبد الرحمن محمد إسماعيل أي برشادة قرضق يدي قان نبضانو قباقين إني استيوان قليان intu daan kaar ka qaadan maanta oo bisha ay tahay 27 December 2020 waxaan goobtan joognaa waxa weeyeen garaadag A oo goob diwaan gelineed waxa maanta laga bilaabay degmada garaadag labaad diwaan gelintu ka socon doonto waqtigan imi kaan joognaa oo ay tahay 12 ku dhawdahay ma sha Allah wax cilada way goobaha soo fadhiyaan ma jirto si fiican bay u socotaa diiwaangelintii waxaan filaynaa abtaasho insha Allah inay sidaa ay u sii socon doonto oo isku diiwaangeliya diiwaangelintu waxa weeye waa mustaqbalkii degmada waxa weeye cidii aad ma dhaw u codayn lahayd goobtan joognay waa goob kamida goobahi degmada Garaadag ee ka socotay istiwaan gelintu saaka waxaanu ka soo bilownay ELF weyn oo aanu dhowr meelood ka soo kormeeray iyo meelo kale oo deegaanka uu ka tirsan ELF weyn garadag lafteeda qayb ka mid ah hadda soo maray ilaa imika meel walba waxa uu socdaa si habsami ah runtii waxa la wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan waxaan leenahay degmada garadag diiwaangelinta la isdiiwaangeliyo dadkan hore isu diiwaangeliyay isdiiwaangeliyaan nabadgelyadana hal la ilaaliyo wax walba ay noogu dhamaadaan si nabadgelya weyn isdiiwaangelinayna isdiiwaangelinta qofkii isdiiwaangeliyay laba faa'iidaba way yeelanaysa marka koobaad wuxuu kor u qaadayaa tiradii gobolku lahaa ee dadka isdiiwaangelinayay ayuu kor u qaadayaa mar labaad tii degmada ayuu kor u qaadayaa mar saddexaadna waxa ku xiran wasayrkii deegaankiisa waraysana madaxdii ugu horeysay ba sheegtay saaka degmada degmooyinka Ceelofoyn iyo Garadag waxa toos uga bilowday kaar qaadashadii waxaan leenahay bulshooyinka degmooyinka ku nool Ceelofoyn iyo Garadag waxaan idinku codsanaynaa inaad kaar isna diwaan gelisaan nabadgelyadana ilaalisaan shaqaalaha commissionka iyo ciidanka booliska idin adeegayna asu waxaan la dhaqantaan oo ilaalisaan nabadgelyada doorka ku leedihiin baxsane baxsane group of companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika baxsane group ugu kaalay dhamaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasto mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhamaan ba qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estate-ka ee baxsane group ayaad ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteenu waa baxsane group of companies